muuqaalkani daawaday waa caasimadda jamhuuriyadda Djibouti. Waa magaalo xudun u ah ganacsiga geeska Afrika. Horumarka aad arkaysaan waxaa lagu talaabsaday muddadii uu xilka hayay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti. Waa kuma hoggaamiyaha waddanka Djibouti, Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dhashay 27-kii bishii Noofeembar sanadkii 1974-kii. Waxaana uu waxbarashadiisa kala duwan ku soo qaatay dalka Djibouti iyo qaar ka mid ah waddamada dibadda. Intii aanu hoggaaminta dalka qaban madaxweyne Geelle, waxa uu dadaal iyo tacab badan geliyey nabadayntii iyo isu soo jididii darafyadii colaaduhu dhex mareen. Waxaana ugu dambeyntii ku guuleystay 26-kii Diseembar sannadii 1994-kii soo afjaridda colaadihii sokeeye, heshiis rasmi ahna ay kala saxeexdeen jabhaddii iyo xukuumaddii waqtigaasi talada dalka haysay. Dadaalka iyo awoodda badan ee uu geliyey Ismaaciil Cumar Geelle nabadaynta dalka iyo soo afjaridda colaadihii sokeeye waxay noqdeen kuwo soo jiita qulubta shacabka reer Djibouti. Waxaana arrimahaasi oo dhammi ay muujiyeen kartida iyo hoggaaminta madaxweyne Geelle. Sidaasi darteed, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga RBB sannadkii 1979-kii. Laba sano kadib, mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xisbiga RBB u doorteen inuu noqdo murashaxa xisbiga u tartamaya doorashada madaxtinimo ee waddanka Djibouti. Sannadkii 1999-kii ayaa waxaa shacabiga Djibouti ay u dareereen doorashadii ay ku dooranayeen ciddii hoggaaminaysay dalka. Waxaa doorashadaasi ku loolamayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Axmed Idris. Waxaana doorashadaasi aqlabiyad leh ugu guuleystay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Toddobaadyo kadib waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo dhaariyay hoggaaminta waddanka Djibouti. Waxa uu xilkaasi kala wareegay madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abdi Doon. Madaxweyne Geelle markii uu hoggaaminta dalka la wareegay waxaa waddanka ka jirtay shaqo la'aan baahsan iyo adeegyada aasaasiga ee bulshada oo hooseeyay. Hase yeeshee khudbadiisii ugu horreysay ee uu jeediyey shacabiga reer Djibouti waxa uu si cad u qeexay qorshayaasha siyaasadeed ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha, iyo adeegyada kale ee lagama maarmaanka u ah bulshada reer Djibouti. Sidoo kale, madaxweyne Geelle waxa uu jeexay siyaaso tolmoon oo lagu hagayo maalgashiga iyo horumarinta dalka Djibouti. Waxaanay arrintani keentay in indhaha caalamku ay u soo jeestaan sidii maalgashi ay ugu samayn lahaayeen waddanka Djibouti. Waxqabadka tayeynta ciidamada. Waxyaabihii ugu horreeyay ee awoodda la saarayna waxaa ka mid ahaa xoojinta ammaanka guud iyo tayeynta ciidamada kala duwan.
عيباشون عيها كتليا أحذكو مريا الرغيبو إنانكو أذيقون عذوكا إلاشون عيها كتليا أحذكو مريا الرغيبو وحقبتك عافماتك دينا عارمها بلشادة حدية انو ديرا دا سارنو ايا وحيابيه ايا كاقباتي حكومة دا اسماعيل عمر جيل ايا نو دولو استاقنو عافماتك وحالاقيه هرقليين مقارون كواوين اي عارتا علي صبيح ايا عاسمة دا جبوتي اسبتال بوحي باهي دي دانك عافماتك بلشادة وحا ايا غانا ديبو هباين لغو سمي حروما هو يدا ايا دلانكا ee ku yaalla magaalooyinka iyo deegaanada dalka Djibouti waxa tusaale muuqda oo tayada caafimaadka ee wadanka Djibouti sida ay u xakamaysay xanuunkii safmarka haye coronavirus waxqabadka waxbarashada aynu jaleecno dhanka waxbarashada waxa kor loo qaaday waxbarashada aasaasiga ah iyo ta sare ee wadanka Djibouti waxa kale oo la hirgeliyay goobaha ay wax ku bartaan dadka laxaadka naafada ka dhinaca tacliinta sare waxa markii ugu horeysay la bineeyay jaamacadda culumta tacliinta sare madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle oo ka hadlay xafladda furitaanka jaamacadda Djibouti ayaa si muuqda u sharaxay muhiimadda ay tacliinta sare u leedahay bulshada iyo guud ahaan wadanka Djibouti farxadda aan dareemayo ومن حد لهين ما أنت وهي أن كسو دالني أن وهي أن لهين دقالنا أن كفو أن فرني عرورتين إن انكسرنا جهلية عرورتين إن أنو أقران دمانتود دمانتود كهولان كأه إيو كفقير كاللبضوة أي مسكح دول دادال كوغا أي كنا المران ونكسينو ودن كوغا كسينو فرصد أي مسكح دول كبيران كوكبعيان هرغو مريان وحبتران دالك إيغا إيداد كوغا وحا أن كد داليني وحوي أما أن كد داليني وحوي إنو نقضو إني نقطة جامعات يعني لا جانقاد أدونك جامعات كجوابته باهية أدونك جرا كجوابته عصر قال لي جوه لا جانقاد دلنت أدونك جرا كوا أقصر هي كوا أقوه هذا صن إن فعل كوجي إنه هل كائن دونه إلى هنا أن لقبته waxaan doonaynaa inaan tusno inaan cilmiga hanan karno inaan aqoonta hanan karno in aan tusi karno waxa aan tarayno in u tarayno dadkeena iyo adduunka maanta ayaamaha kale way nooga duwan tahay maanta anigana way iga duwan tahay maxaa yeelay wax dee lama la yaabi jiray ama la quursan jiray أما لنو دي دي كبسوقات كبسوق درتانا إن أو أهيد إن أن حاجة مسكحة دي كوحرم أيان ديري قلين أن كهل نيدات كينا يما دح أبيغا نسكاقر لنبا وها أن قد ديني الباب كان هلا فرانر عرورته يدي او دنيا كان دعدي دمركي او عيروبي او مصروف كي عرورتي اي افريان مركا ان ارغني ايان نري بل وحي اللي بتبادين كان هلا بتباديو انا هنا بدا سان كو دعينا عرورتي انا وان كسو قبانينا
إلهي با نوصور قليي والحمد لله بروفيسور رضا أرديدا مامولك جامعة هرتوان عمبليينية شقدها ونكسنة اللقبتي وحانا كوكوبا بنيا إني كفر أديغان جامعة دودة إن أي دورتان قلب كوغة إن أي كفة إيديستان هاوشا أي علمي أهلك الله بحينيو إن أي تسان ددوينة إن أي والد كوغة إن أي تسان إن وحي وأي أقل ميين ألسيي إن أي كفة إيديستان ونفا إيدينيان دلك وحان ليه جمهورية جبتان ولاتو جامعة دينو هاد كاتو أو هاكورتو أو ها يعني هوريها وسعوتو وحاكلو هيرجل يمد حوين إسماعيل عمر جيل مشروع هورمارين تافكو هويو اي اف صوماليغا افكاغو هويو هدو كار لما انتا سوردان ويكال لميسا انتا سي ماركي كال انتنا من نقوني سيد وحجراء ما يلني سيد جريتان شرف له مهلي سيد وحاد كفانتو وحاد كولترتانتو أمدها بقاقا إياقو كفرا أديغي أفكوغي إيا أقونتي وحنبارسنا أبادكاقا إيا أبادكودو وحي نقونيان هيب لاويال هبوا دلن بابي آن لهين وحلقوا أقونسادو أما كارتي دانتيتي إيو وحلقوا قيمة إيو وحيكون نولانا يان عقدد السياسي ده أيكون نولانا يان هل كان أيو كجرا قيمها آن لكوبي كرين أي أولي يهي أفكو إيو وصدا آهان سببت أحدقة عالمي أي حقوق ده آدناها قدب بديس قدب كم ده lagu qoray ilaalinta afka hooyo inuu yahay xaq kamida xuquuqda lama taabtaanka ah ee ay leeyihiin qol kasti iyo qof kasti waa sababta qaramada midoobay ay hay'adooda UNESCO leeyahaydo ay sanadkii 1999kii u bilaabeen qeyladan ay ku baaqeen in la badbaadiyo afafka hooyo ee halista ku jira waxa lagu go'aamiyay in la caleemo saaro maalin loo aqoonsado maalinta caalamiga ah ee afka hooyo wa munaasabada aynu maanta u dabaldegin waxa cilmi baaris lagu ogaaday in konton sano gudahood ay dhiman doonaan بقول كي بكونتن لغتها أدونك كجرا وحال لو قادي لبدي تضباط بأنو بنتو أفسوجرين أفكي بنتانا وحول لدمانا يا دحل أقونيد يو أو أن ملك لغيه لكرين وحا أن دادالكي إن أن كوادني وحا يهيد إن أن ديري قلينو in afafku hooyo dadku ay bartaan xukuumadda madaxweyne geel iyadoo ka duuleysa baahida loo qabo kooraan iyo biyo ku filan waxay heshiisiy la gashay dalka ay jaarka yihiin Ethiopia heshiisyadaasi midhi ka dhashay waxay wax weyn ka bedeleen baahidi bulshadu u qabtay inay helaan kooraan iyo biyo ku filan guulaha kale ee la gaaray muddadii uu hoggaanka hayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa kamid ah in wax laga qabtay dekedaha oo laf dhabar u ah ganacsiga geeska Afrika iyadoo oo la dhisay dekedo caalami ah kuwaas oo ka dhigay Djibouti xudunta ganacsiga waxaa kala oo horumar la taaban kara laga gaaray dhinaca isgaarsiinta iyo waliba tiknoolajiyada casriga ee haatan dunida ka tisqaaday waxa maanta dalka Djibouti ka hanan qaaday
todoba xariiq oo kuwa badda hoosteeda mara qaadana internet xawaarihiisu sareeyo xarkahaasi waxa ay Jabuuti iyo wadamada jaarka ahba ka qabtireen baahida isgaarsiinta casriga ah horumarka kale ee dalka Jabuuti ka hirgelinaya waxa kamida in muddadii uu joogay madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle la hirgeliyay isgaarsiinta casriga ee dhulka gaar ahaan iyadoo la sameeyay tareen isku xira dalka Jabuuti iyo Ethiopia kaasi oo wax weyn ka taray isu socodka labada dhinac intaas sida wadayaal waxaanu ku soo gabagabeynayna qayb kamida waxqabadkii madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Umar Geelle